بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان همبليو السلام هل كانوا قدريا شعب كصوماليات ميلو البعيد شوغان همبليو داسو لحريرتا لحيا لباتان كجون او اه ما ننتي اوه الرئيسي عالن صوماليات الحرة لغتاغو تاسو اهيد لحيا لباتان كجون كون سغال بغل يلحدنكي راين راينتي يفرحدي كدلتي حريداس ايو غبغبدي غوميسيلا ديرركي وحا لغتريي تحبدن او غبيا مدس اد لو حسوست وحوي الله اون حريسته ابوانكي وينا اي صوماليه عبد الله سلطان تيمعده ماركو لها سريو منسقامو أنسيدو يهي إيغني كان سيب كنصار فرحاد داس يرأي رين تاس كما أيسان إكان وقوي إكليه ولا لدي وقوي إهلي حرمادا وحي دور بدن إني إسوق بادي قوبان ومدي صوماليات دمانتيد طلابدي أوهو الرئيسي أو أي قادين وحي أهيد إني عالنكي بلوغها كسو قادان وقوي شمبري قدهودنا اي ولالهود كلمي دوبين كوفرتي صوماليا ولاليال دادك هالكاس لصودري يشعبكي صودري وحي مدينهين امان تحقلين ايو ان لوين ايو او مروالبا لحسوستو دادكي تشوغي بريغاس راديني من نمادا walaaltinimada isu goobka Soomaaliyeed waxay ogaayeen ama aaminsanaayeen in Soomaalidu ay tahay hal qoys wiil iyo abtigiis gabar iyo habreerteed sidaas aawadeed ayayna door bidin inay isu baadi gooban ummada Soomaaliyeed dhamaanteed dowgi koofur iyo qoyi ee la isku raadinayo Soomaaliyo idil waxa ka soo wareegtay 6 sano lixdan ka sano waxa ku jiray maalmo badan oo leh farxad iyo reenreen iyo horumar waxa ku jiray sidoo kale maalmo adag oo aan si wanaagsan loo xasuusan doonin reenreentii iyo wanaagii waxa kamid ahay in Soomaalidu ay ka muuqato adduunyada oo dhan inay isu tagto inay isu heeliso in laga aqoonsado Afrikada oo dhan maalmihii adka waxa kamid aha markii uu dhacay dagaalkii sokeeye oo soo bilowday 80-aadkii dagaalka sokeeye wuxuu abuuray burbur iyo dhibaatooyin badan taas ayaa keentay in qoqob iyo gobol gobol qof walba meel u dego waxaan bogaadinaya oo si gaar u bogaadinaya sidii goboladii waqooyi ay maamul iyo deganaan iyo amni u samaysteen. Anigoo ah Dr. Cabdinaasir Cabdille, kuna hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga gurmad, waxaan hambalyo u direynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dowladda federaalka in ay wadahadallada ay la furtay gobolada waqooyi ama Somaliland in ay ka dhabayso ahaatana mid u soo taagan. Waxaan ku talineynaa in wadahadalladaas ay noqdaan wadahadallo Soomaalidu isku furan tahay dadkii joogay barigaas ee qaarkood calanka u soo qaaday koonfurta inay qaar wali joogaan ama xasuustaan kuwii loo geeyay qaarkood inay joogaan marka walaaltinimadaas iyo wanaagaas dadkii keenay ayaa loo baahan yahay inay miis wada fariistaan si loo helo mar kale midnimo. Ummadda Soomaaliyeed weligeed waxay ku jirtay halgan gumaysidiid ah, kaasoo mar walba ahaa dhul boob, dad boob, dhaqan boob iyo dhaqaale boob. Maantana waa tii oo kale wayna taagan tahay. Marka
midnimadu waxay leedahay xoog, quwad, iskaashi. Taas macnaheedu waxa weeye shacabka walaalaheena waqooyi iyo shacabka walaalaheena koonfureed inay ayagu is-ogol, isku qanacsan, heshiis ah midnimo la raadiyo. 26 Juun waxay astaan u tahay madax bannaanida, xorriyadda iyo gumaysideedka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay mar kale midnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oh, yeah, they're dead, they're dead.